بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مراعيه سدام محمد عبدي وحنا معلمك علمي برشدة أرضي سود وادا وحن بلابي دور مادين علمي برشدة وحن نكب بلابي نجفتر ك سديدات سليبس كبنت الآن نجفتر كاني وحو قاضي دقيا مشيقيا تاريخ الدنيا dabcan dunidu taariikhdeedu way balaaran tahay laakiin jabtarkan waxaanu ka fiirin doonaa qodobada soo socda cutubkan waxaad ku baran doontaa ardayow koow waxyaalaha islaamku ku soo kordhiyay taariikhda dunida inagu dad islaam ah baynu nahay waxa muhiim ah inaanu barano taariikhdeena islaam ahaan inagu maxaynu dunida ku soo kordhinay waxyaalaha aynu ku baran doono waa jabtarkan baynu ku baran doonaa insha Allah taariikhda kooban ee sayniska iyo technology-ga waxaanu baahanahay inaanu fahanno ama ogaano islaam ahaan inagu diinteena islaamku maxay ku soo korisay sayniska iyo technology-da waxaanu qodobka saddexaad ka dhigan doonaa ama uu yahayba dhacdooyinkii qarnigii 20-aad inagoo ka eegayna islaamka xaqiiqsa dabcan cashar walba ujeedooyin buu leeyahay ujeedooyinka laga leeyahay ardaygu waa inuu xiiseeyo kana qayb qaato ogaado islaamku waxyaalaha ku soo kordhiyay taariikhda dunida waxyaalaha looga baahan yahay ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye inuu ardaygu xaqiiqsado in horumarka sayniska iyo tiknoolajiyadu uu ahaa mid bilowday si gaabisna u socday ilaa laga gaaro ilaa 200 sano ugu dambeeyay haddaynu marka fiirino waxyaabaha islaamku ku soo kordhiyay taariikhda dunida baan qodobada u dhigi doonaa okay dibaxnaa islaamku waxay heerkeedii ugu sareeyay abid gaartay meeshii ugu sareysay abid ay gaartay xilligii dawladda cabaasiyinta ayay gaartay sideedaba markii la sheego la sharaxo laga hadlo islaamka oo dhan taariikhdiisa abid meeshii ugu sareysay waxay ahayd xilligii ay hoggaaminayeen cabaasiyintii waxyaalaha qabtay waxaa ka mid ah tacliintii islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee diinteenu ina bartay ayay waxay ka soo wareejiyeen gacanka carabta waxay u soo wareejiyeen dalka ciraaq cabaasiyiintu waxay horumariyeen oo kor u qaadeen qaybihii kala duwanaa ama furuucdii ama laamihii kala duwanaa ee cilmiga dabcan cilmigu maadi buu leeyahay diini buu leeyahay diintana islaamku kaliya kama hadasho cilmiga maadiga cilmiga diiniga ah laakiin labaduba way ka hadashaa saynu ku arki doono casharkeena xilliga marka horumarka la gaaray islaamku intaasoo talaabo qaaday oo horumarka gaaray waxaa hoggaanka islaamka hayay Harun al-Rashid waxaanu arki doonaa marka qodobada tan soo socda waxyaalaha islaamku xoog saaray ama dunida islaamku soo kordhiyay horumarinta cilmiga juqraafiga dabcan arday juqraafiga waa ognahay muhiimadda uu leeyahay diinta islaamku ama culimada islaamka ee markaa jiday waxay ka qayb qaateen horumarkii ku socday cilmiga juqraafiga dabcan juqraafiga ruuxis markii laga hadlayo waxa ku soo gurmaya biyo dhul cir bad wax kale kama hadlo iyo khariidooyin buu ka hadlaa soo maaha khariidaha calaamadaha dul saaran iyo xariiqooyinka dul saaran ba si loo helo qofku meesha uu rabo ama uu ogaado meesha uu rabo islaamku wuxuu ka qayb qaatay calaamadahaas iyo xariiqadaha la mariyay ayuu ka qayb qaatay soo ma aragtid islaamku ama muslimiintu waxay ka qayb qaateen wax badan ku soo kordhiyeen tusaale ahaan maadada xisaabta gaar ahaan geometry-ga iyo algebra-da dabcan waa laba xisaabood oo muhiimadooda gaarka ah oo geometry-ga waa ogtihiin muhiimadda uu leeyahay markii wax la dhisayo engineering-kii waxyaalahaas badan baa loo isticmaalaa algebra-da ruuxeeda markii islaamka laga fiiriyo waxaa loo isticmaalaa dhaxalka wada islaamka waa cajiib isaga waxa arkaysaa guri baa wax wadaagaya 20 qof loo qaybinayo hal guri baa 20 loo qaybinayo 1 over 10 ama 1 over 2 hadda islaamka ku dhisan ba
ما دغا ام حساب تقيبت الجبردنا وحبا كسو كرديي دونيدا نينكا لا يراهدو الجابر او اسقو ما ددا حيسدا جبتركيدا وحان ليهي ان 10 كا اما قيبت حسابت لا يراهدو الجبر سو كرديي اوكي دنكلين او غودمني فيلغي وحينو غلاي عافيمادك اسلامكو وحو كسو كرديي او كلا ارديي حاجة داوينتا انو كا قيب قاتو عريو كيرو اي كيف كران مسلمين تا سكولاريس كا ام اقويهن كا اني سو كرديان داوينك تسالا وحلا سو قاتا عالم كي وينا ابن سينا او اسقو كسو كرديي داوين بدن او عذرو كلا دوون او نقضي داو waxyaalaha kale oo carabtu sameen jiday oo ay ku soo kordhiyeen caalamka waxa kamida waxa kan la yiraahdo cilmiga falaga ama cilmiga xidigaysiga oo habeenbarkii ama xilliga habeenkii carabtu ay cirka fiirin jireen isla markaana xidkaha ay ka saadaalin jireen waxa soo socda jawiga soo socda ama hawadan inagu xeer atmosfeerka la yiraahdo sida ay noqon doonto kulayl roob dabayl marka saadaasha hawadana islaamku wa ka qayb qaatay samaragtid okay ka soo juqraafiyahankii ibn al-khaldum ayaa isaguna u dhashay carabta wuxuu ka qoray cadeymo farabadan safaradii uu ku maray yani wuxuu safar ku maray bariga dhexo oo dhan marka isaguna wuxuu ka qoray maadaama uu juqraafiyahan yahay dal walba magaalo kasta meeshay dhacdo intay isu jiraan dhamaantood iyo cimilooyinka ku kala duwan yihiin islaamku waxyaalaha uu ku soo kordhiyay caalamka waxa ka mid ah farshaxanka sida naqshadeynta midabada kala duwan xarida in la xardho wax oo wax la sawiro oo qaab wax loo sameeyo ama gidaar ha noqoto ama buugaag ha noqoto ama rogaga noqoto waxyaalahaas waxa ka qayb qaatay dadkii scholariska ahaa ama culimada ahaa yani islaamka okay waxa jiray scholaris kale ama culimo kale ama aqoonyahan karo islaama oo isaguna ka qoray caalamka goobihiisa kala duwan gudbay oo tagay oo maray isla markaana ka qoray bood ka qoray xog ka qoray soo aragtid waka waxaanu ku saqsaq ku sii soconaa gabagabadii casharkeena ardayay oo tanu noqon doonto taynu ku soo gabagabeyn doono waxaanu soo sheegnay shan lix todoba qodob oo ka horreeyay qodobkan mid kastana waynu sharaxnay waxaan kaa codsanayaa inaad mar badan ku noqoto oo aad daawato oo marar badan soo ceshato islaamku waxa carabtu waxay ka faa'iideysatay ama islaamku ka faa'iideystay suugaantii carbeed in maadaama ay dunida mareen oo ay noqdeen cilmi baarayaal oo adduunka meelo ka badan oo ka mid ah caalamka ay soo fiiriyeen waxaa si sahlan ku gudubtay marka ama ku fiday suugaantii carbeed ilaa qofku markuu meel tago dabcan dhaqankiisi buu la tagayaa gabaydiisi buu la tagayaa wuxuu la tagayaa doodihiisi fikirkiisi ku jiray buu la tagayaa dhaqankiisi qofku u watay buu la tagayaa waxaana loo furay dugsiyo gaar ah oo dadka lagu baro dadka xiisaynaya suugaanta carbeed halka waxa ka muuqda dhisme cajiib ah qurux badan dhismahaasi aad u jeedo dabcan waa dhisme aad qurux badan waxa moodaa guryaha caalamka maanta ugu quruxda badan soo maaragtid guryaha marka aad u jeedo quruxda badan waxa dhisay oo qaabeeyey oo qurxiyey waxay ahaayeen islamic scholars aqoonyahan ama culimo islaamka ah okay waxaanu galay layligii su'aalahaasu kuu muhiim bay yihiin inaad ka faa'iidaysato inaad ka shaqayso inaa isweydiiso adigu sheeg caalim ka mid ah yani ama caalim muslim ah oo dunida wax ku soo kordhiyey ma soo sheegnay
أنا واحد سوستا لكن مرة كان وحنكارها بقى ديجا نكارها جورمي أحيد سواش الله بعد البحر نمضي إسلام كح ماشي يقول سريسي أبد جورمي قارت حلقة أحيد يا كتل لي ذلك هاس حلقة يا كتل لي ذلك يا كتل لي إسلام أما هو جانوها تح صدح كم ده وحاله إسلام كو كسو كردي تاريخ الدنيا ده كو لاو صدح أف وصو شغني يا لقاها أمريكان هذه على قارها وسؤال صدحات هذا لقويدي جوابتي على قارها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سنتين